ولكن أنا أقول لك أنا لك أنا أقول لك أنا أقول مجرد أمرك غاحية دو كوبر ناين كدوق جري أيها ودوين كوسو وريجيني قفان هبين كسرال ساعة ليمانا شد آت سمايدو إنتر لوك صبح قدي عارضي أو عارك ساعة صوت جاح من نيوك جيفا أما جيفا مجرد كله أم قدشة هاي الجورج ستون كن وكريسيا إير الجورج إنه كريه كغاتو ودوين أي ججمناتو ودين نوان كاس فاسس كوات أو جروين كوات أو بدال الله وات أو نوان كا أو حم جرت تداه أو شركة شجعنا أيو جامين أيان قف كي أركا إنه كويت دعو بدالك أو يرا جوج هذا كفر حسناي إن مجال ده إنه قبوري أكسر نقطة أمني يد أو بغل كي بغل يه والدولة سياسة الجن أو مدحوين يد على ركتين هيرك الدور وش غينا أو ما تجوا هذا الرحال كوا إن جورجان وروح ضب بدن أو كوكريسن لعقت ضد كي بغل كي سياسة شن أي بحين كليا إتكو دايس مال رايح عند جنينا إن رنتي فرحة إنه تا ما أنت إنه نالكان تاجنا أي inaan wadadan dhagax dhigayno inaan saakaaniga saxaafadaan inta israacnay aan soo kormeernay shaqooyinka degmada ka socda qaarna ay noo dhimin yihiin munaasabadan aan wax hadli doono laba dhagax dhig oo wadadan muhiimka ah isgooyskan afarta wada ah oo afar meelood uu kala aado midna xagga aado midna halkaas aado midna halka bari iyo koonfur waqooyi iyo galbeed inta uu aada laamigan waana laami runtii aad muhiim u ah sidaas oo kale runtii meesha aan u soconaa waxay tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga aan kala joogsi lahayn aan ka haysano guddoomiyaha gobolka aana duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf madaale oo ah nin u samaysan inuu horumarka gobolkan ka qayb qaato ayaan dhiirigelin ka haysanaa sidaas oo kale iskama duuli karna iskama soconaa waxaan dhiirigelin ka haysanaa dadka ay ugu horeeyaan dadka haldoorka halkan jooga ganacsatada ee degmada hodan degan ayaan waxaan ka haysanaa dhiirigelin aan ku shaqeyn sidaa la ajligeed ayay noogu qurux badato inaan shaqada aan hayno ay noo qurux badato runtii haddaan dhiraa maanta waxa socda ayaan ka sheekeynaynaa annaga dhagax dhigna waa iska daynay ayaan tan xarigjarna waa iska daynay sababto hal munaasabadaan rabnaa inaan ka dhiganno hadda waxaa jira dhagax dhig kale oo wada interlogo iyaduna aada muhiim u ah munaasabadan ayadana waa hadli doonaa way sii arki doonaan wariyaasha saasoo kale waxay sii arki doonaan wado kaleo wadooyin kaleo laamiyaal iyo interlogya ah almuhiim shaqadaas ay hayaan shacabka reer hodan ee isku duuban iyo ganacsatadooda iyo maamulkooda caqabad ayaa jirta maxay tahay caqabadaas caqabad dhammaanteen nala gudboonayaana haysata waxaan nagu soo aanaan weligeen ah waxaana arag ah oo na haysta dad wata dadki godgodada ahaa oo waagii hore dadka malaha dadka meydka iyo magaalada marka qaraxyadu ku badnaayeen ka duugu jiray ayaa wadooyinka u soo wareegay inay qufaan habeenkii sagaal saaca la imaana jid aad samaydo inter lok subaxii u diyaariday aa waxa arkaysaa soo wajaaxan laami aad rabto oo la rabo in laamigaas muhiimka ah ayaad waxaad arkaysaa sagaal sooc ahmiinnimo ayadoo la jaro waxaan rabaa maanta inaan hal codsi dhiibo haddii la rabo in wado muhiima la jaro way dhici kartaa in baahidii bulshada ka timaado way jiraan kuwa warqadooda lasoo gudbiyo dadkii dhisay wadadaas oo guddoomiyaha ka ay soo gudbiyeen shirkadii u qaymay ay soo codsato saddex bilood ag yaalla haddaan manfac rabana haddaan rabaan ka heli karin laakiin laxa jeclada iga haysa wadooyinka ayaana u samayn karin waxaan rabaa maanta hortiin inaan markhaati ka ahaataan nimankaas faasaska wata oo garweynka wata oo badeelada wata oo nimanka aan wax magaratada aho oo shirkadaha sheegana ay hogaaminayaan qofkii arka inuu kula dhego badeelka oo yiraahdo jooj oo nimankaas ugu horeyn aan meel iska saarno waa wixii la rabo oon maamul ahaan annagoo isku duuban ayaan fulinaynaa wixii bulshada muhiimku waa sababta biyaha waa loo baahan yahay korontada waa loo baahan yahay internetkana waa loo baahan yahay waxaana wadadan ka codsada ganacsada diraac iyo reggiisaba iyo shirkada dhisaysa in loo sii sameeyo meelihii wax mari lahaayeen xataa waa ka fekeraynaa hadda kabacdi laakiin inuu qofku intuu iska yimaado uu iska jeexo ay dhibaato ku tahay dhibaatada kale waxay tahay markaan wadadii samaynay niyijabkanahaya waxay tahay in wadadii dadku ay lacagtaas ku dhiibeen shirkad nadaafadeedna gobolka banaadir uu soo siiyey shirkadiina aysan ka shaqaynayn ummadiina lacag laga qaada ayadana waxaan rabnaa ceebtooda ma asturayno shirkada nadaafada la siiyey gobolka banaadir uu soo siiyey lagu og yahay waa inay nadaafada ka shaqaysaa haddii kale reer hodan waa isku tashanayaan ma sugi karaan inaan usoo socon oon qashinkii ka qaadayn in la yidhaahdo suga ninkaas
هذا مو دعي كرتوا سبب اللاميه ده أنا من ولا كران هدي بيو الجود هذا ناي أنا وقاري الجود غواد دي هذا وحن دي قف إنه بيو كفر واد دي قف كوف يعني وينو نور غواد دي قف كي أركاو عن تك غبطه أنا بعور الجود أنا مو قل نم بعور دين كوسو غاتور رأي إنه خشنك هو صغر دك مذا كوسا يرنا وأديد وعرفنا ميم يدو حيلا ده وحن راس صاحبك عبد الله قدومي هرمود فانديشن يسلام بنك هنا هم هذا اللي يرجلين تقفك واحد مركع عضو شغلة عاد آمن تين شغلة كل جاك وقول نغطه مس ما يكرتي دي رجلين تو واحد كميت هاي قفك دي رجلين عيال روا عضت كأني دي رجلين سما عيال روا كدوات أفر لامي يكدوات صدق وضو أنت رواج مركع قوس عطه عضو حاوبا أنت أنت كلام حافظي ترتنا كجر ما أنت عن صامرنا يصدع واحد ودقمة أيك كونتها وعلينا قفك يا دمارة أنا يا الله يسكن جوحية een xaafad xaafad aan u kala googoyn waxaan rabnaa 2024 inay si jirin degmada hodan qaybta aan ugu tala galnaa toon baleenka aan u sameeynay inay interlog iyo laami tahay waxa ku dhawaaqaynaa soonaan sameeynay soonaas waxaan rabnaa interlog iyo sababta ma kala gaari karno ma dhigi karno mar walba hadii aan ka tagnaa dadka naga dambeeya un baa si wadi doona laakiin soonaha aan ugu tala galnay intaan joogno waxa rabnaa inaan arintaas ka sameeyno sidaas oo kale waxaan u mahadcelinaa Oscar oo ka hadlay environmentiga waa run qoraxdan maanta ma hayseen waxaan sameeyneynaa waddan kasta oo beerno waa la qaatay jirdiimadii iyo meelihii ilmuhu ku ciyaari lahaayeen guryo dhaadheer loo qaatay nin ganacsada imaanaya wuxuu qaadanaa meeshii dadka loogu shaqeyn lahaa aw beerihii aw meelihii xariiqdimaha ciyaalku ku ciyaari lahaayeen dadka maxaabiismiya ilmuhu تي أذا يعني هذا إلهي نقول هالشيء دك ما دام وروح ضبط أنت هذا كأذا وين أنا هذا أنا جنا عصت هذا كعد صرنا إني بير السمايان وباكين السمايان سألت مجالي دوا كوري سباكين نمالة إن قريه هنا إن وحال روا شن يلاعتن أما صدم بيان لا قد يسوا بس أو لاعتن ودفت لاعتن أما شن يتون لاعتن ما لنا وكران عارفنا إن لورد قال لنا دو إن جيدا لبيرو وحنسي جوني وباغا دتك جامعة ده سكول ده سويتال ده ganacsiga kale inay si jirin qof walba hortiis inuu geed ku beero Oscarna waxa naga balan qaaday inuu geedahaas uu ka caawin doono geedaha ugu wanaagsan waxaan rabnaa in dhamaanteen walaalayaal dhamaanteen intan hadder maanta fursad aan haysano ee nimankan wali saxaafada wali waxaan noo sii dhiman laamiye iyo wadooyin aan si mari doonaa oo faanool far kama qodna laakiin waxaan rabnaa si waxaas noogu hagaagaan in qayb laga noqdo نظافه ما نكست او قميص هلكان انو دواقا موادرو ماملو دغمد لمي يمادو وان بلان قادن غودوميه كستا واحدي سلانتيس تبليس انو كشقي حاقنا وغادنا ما نكاس برشد انتيده كلا لو اديغا وحال سمينا قف ولبا او كميدا ان دغن دغمد هودان حاقن كا قادو بدل كا قادو غاري غان كا قادو عسكري وودده كا قاد قشنكا نين عسكري ومشار قاتا او غليه sida aniga qashan waxa qaa mushaarkii aba qaataa sida aad u qaadaa alaab adoon umadaan u ah askarta oo ku dhirigelinay ciidamada amaanka in qayb ka noqdaan sidaas oo kale ciidamada dawladda salaada oo jingada la garaaca kaliya 49 kortaagan waxa la rabaa inay ganaaxaan ku biyaha iyo nadaafad darada ku wada booliisku sidaas oo kale in qayb ka noqdaan rabaa wiilasha baawurta ku dhaqaaya laamiyada isku soo wada duub dhamaantiin ajar iyo xasanaad allah idin siiyo allah idin barakeeyo wadadaana way noo furantahay shaqadeedu way noo bilaabanay maanta laga bilaabo waxaa noo balana wadadan kaliya ma inaan wada dhisayno laakiin laamigan wuxuu wataa saddex maado wuxuu wataa laamiga in la saaro mashruubiyadii in la saaro solarkiisina in la saaro saddexdii wuu isku wataa nadaafadina waxaa la rabaa gudoomiyaha aan ku adkaynaa gudoomiyaha laantaan iyo waaxdaanba inay ka shaqeeyaan meel kasta oo la sameeyo ganacsatada jeebkooda ka bixiyay ee ayagu gartay ee annagu ayaga shirkadda la soo heshiiyey haddaa maamulka degmada hodana annaga waxba noogama jiraan qof wada dhisanaya mana aanaan dhisnayn haddaan wax ka raadinayno shirkadii la soo heshiiyeen way ku qanaceen 75% waa soo shirnay halka xunaa soo haray ma qarinayno dhagaxan noo yaalla nin New York jiifa ama jiifa magaalo kale ee Muqdisho ahayn ee gurigiisa 10,000 ugu kareysan yahay ee rabo guri inuu kareeda ka qaato wadaduna ay jajabnaato waa diinme haddaada ku faraxsanayn in magaaladaanu qabuuri ay kasoo noqoto amnigeeda uu 100% yahay oo dowlad siyaasad degan oo madaxweynaheedii aad aragteen heerar kala duwan u shaqeynaya oo maanta joogo haddaada raalli ku ahayn gurigan quruxda badan oo kuu kareysan lacagta dadkii 95% ay bixiyeen keliga cid ku daahaysa mala dhagaxaan dejinaynaa waa ku dejinaynaa sababta magaaladanadu qabuur ma noqon karto magaaladanadu waa toon waa centerkii magaalada
قفل بنو أوجي أما أنت مركو لامي قديسه درع من غاتي وهي جوري كريناي إنه طعم جو كريسين سبتة لامي جاس أنا صابوه صار ده وهذا لما أنت قعنا أنا سخبصنا عن كش قينا وح عن شيءين إنه يصير نجار نهون أنا فعل أم بان كش قينا يتوصل التابسي عن كش قينا مركا سيا درتي وعند كعد سنة جنا ستة لأن بدو النضا يهوان ك يدك هل كان جو لما أنت ولا ليال النضافة نضافة damaan nadaafada aniga waxay ii tahay number 1 wallahi waan ha ma joogso diirkaygu ma hoyd habeenki hadaan laba wado oo hodan aan soo dhaxmare hadaan dad ka soo xirin hadaan habeenkaas aanan meel biyo lagu shubo iyo meel qashin la dhigo aanan ka joogin amniguna ma hawaysan karo amni darana ma iman karto falxuuna ma iman karto nadaafada aan ku dadan internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة